هذا شعبك ملك استيجوجان مقدسو ومجال وين أو كفلن سومالي كستو مجال مقدسو قف كستو أو سوماليا ملك كستو أدونك أوكي ماذا ومجال دقيقة قف كستو أو مواد سومالي لجوسو لوين أيو أو متقنا ما أنت لكن ضدكي جدالك ماذا هذي مجال الشيطان حوجا وحال الدريمة إني تاي لباتو حوجا وحال الدريمة إني تاي متقنا أرين أن فعنان أرين أو متقنا أن أفعنان شعبك أرين أنو فعنان بالآدم لماذا أرين أنو فعنان واحد منطقنا أن كهاللينا معناها because مجال هذا أدو مرتكو تاي مرتدى وحلو يقانا إني إدب لذاي مرتدى ده كان كلو يقانو جورج مركي إمادان إني منطقنا مرتي مركاتا حتى الله ما بانو جورج إنا جيسا فيريسيت أنت فيريسيت كور فيريسيت الله ما بانو مرتي مركاتا وحال الربا ماشي أفديستو إنا المنطقنا سي إدب لأفدي سي الشرف إلى أفدي أو هالكا المنطقنا لقى هذا أديكتو لكن إنا بنانك إسكنتو هذا مرتئه wax laga xishoodo waay wax laakiin martidii Soomaalida waxay dhahdaa maama waxa jirta Soomaalida dhahdo booli ku macnaha waxa la boolida markay kugu raagto aad cabaar haysato waxaad u maleynaa inaad adigu leedahay na booli kugu raagtay qofku wuxuu iska dhacay inuu usii leeyahay maanta hadii gurigaaga looga tago boorso ku jirta lacag oo qofkii lahayna soo laabo waayo maalmo kadib naftaada waxa uu sheegay inaad adigu boorsada aad leedahay baad ka dhaadhicinaysaa because waxaan waxa waaye human nature waay bini aadanka dhaqan ay leeyihiin waay because bil aadanku dhaqanka ay leeyihiin waxa waaye wixii markay ku daahaan laga qaado waayo wuxuu iska dhaadhicinayay inuu asiga leeyahay waa dhaqan soo jireen waa dhaqan weligiis taagnay waa dhaqan maanta aan dhigi karno dhaqan cusub ma ahan laakiin adeer waxa waaye Soomaalida cusub iyo systemka cusub taageer marka yaan la dhihin booli kugu raagtay iyo waxa kugu raagay iyo adaa iskale iyo jooji waxa waaye laga tagay waayo dalkan system buqaatay qabiil ma jiro muqdisho qof iskala maanta ma jiro magaalada muqdisho qof sheegay kara ma jiro arimahaas oo marna caawina ka hadalno aan shacabka meel kasta joogan aan weydiino su'aalahaasi ay ka waramaan nin walba oo dhibta fikirkiisa waa fikirkaaga oo muhiim meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogto fikirkaaga inaad dhiibto waa muhiim ina arin kasta oo qalbigaada wax ku jiro inaad ka hadasho waa muhiim waxaas dhan waa loo baahan yahay because waxaan ka hadlayno waa reality ma ahan wax ma taqaanaa arintan waa soo laabatay dad badan ayaa ka qayliyay dad badan ayaa ma taqaanaa dhahay ma taqaanaa arintan markay soo laabato in laga hadlaa because magaalada dil sheeganayo oo nin iska sheeganayo oo dhahay ana iska leh dadkii magaalada ku dhashay oo dhahay martibatiin dadkii magaalada deganayna oo dhahayo dad waxay tiin aan loo baahneen waa arin laga xishoodo waa arin laga xishoodo arintan marka laga ma aamusi karo because wixii markaad ka aamusto waxa waaye nin waxaad naqanaysaa beenta ka aamusay beenta dad ka aamustana raalli ba ka tahay erayga aamusnaanta micnaheedu waxa waaye qalad hadaa aragto wax xun hadaa aragto waa inaad ka hadashaa haddii aad ka aamusto micnaheedu waa maxay dan micnaheedu adigu raalli ba ka tahay waxa socda raalli ba ka tahay habbi ba ku tahay waa ku faraxstaa waay marka waxaan rabnaa dad badan oo taariikhda garanayo inay arintan wadaagaan ay nagala mataqaanaa maskaxdooda iyo fikirkooda nasiyaan iyo aqligooda intuu Ilaahay siiyay laakiin arimahan oo kale markaad aragto ha ka aamusin taariikhda runta dadka horkeen taariikhda runta dadka ka dhaadhici warsaan bay aad magaaladan muqdisho saan ba loo kala deganay magaalada muqdisho yaa marti ku yaa iska leh waa in la ogaadaa muqdisho because waxaan u jeedaa magaalada muqdisho dad gaar ah inay sheeganayaan dad gaar ah inay maanta dhahayaan anaga iska leh dad gaar ah inay dhahayaan Soomaalida kale ay ku tilmaamayaan marti adar waxaan leenahay laga xishoodo waxyaalahaas hal laga waantoobo taas baan leeyahay aniga in laga waantoobaan jeclahay in laga shaqeeyo wanaagan jeclahay in laga shaqeeyo isku soo dhawaadka shacabka Soomaaliyeed aan jeclahay laakiin de qofka duu beeshago waa in toos lagu ifiyaa toos waa in toos soo qaataan dhaho war muujeedin ninkan taariikhda uu sheeganayo iyo waxa uu sheeganayo taariikh jirta ma ahan waa taariikh jeebkiisa shacabka Soomaaliyeed waa in loo gudbiyo muhiim waaye in shacabka Soomaaliyeed loo gudbiyaa because arintaasu waxay cadeynaysaa wixii inaad ka ahayn raalli taas waxaan leenahay raalli kama nihin dadka magaalada muqdisho maanta sheeganayo inaan macnaha case-kooda iyo meel kasta ay joogaan banaanka la keeno waa muhiim because waxay muhiim ku tahay inay shacabka ogaadaan waxay muhiim ku tahay inay dadka la socdaan waxay muhiim ku tahay dadka inay wax walba ogaadaan laakiin haddaad adigu waxba ogeyn de anaga wax ku hadda adigu waxba garanayn de anaga wax ku garanayn
marka waxaan idin leeyahay aan ka shaqeyno wanaagga aan ka shaqeyno waxa loo baahan yahay aan ka shaqeyno systemka iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada because haddii aan ka shaqeynin systemka iyo dowladnimada de wax badan baa halaabayo wixii halaabanaya dhow yaa dusha laga saari doonaa waa su'aal fiican wixii halaabo yaa dusha laga saari doonaa waa su'aal aad iyo aad u fiican marka waxaan idin leeyahay hal laga shaqeeyo wanaagga muqdisho mar dhow waraysi ayaan si toos ah dad badan u waraysi doonaa shacabka mar dhow qadka ayaan furi doonaa waxaa qadka inaan furno nooga hartay daqiiqada kadib qof kastoo muwaadina oo fakirkiisa dhiibanayo fakirkaaga waa inuu yahay taariikhda magaalada muqdisho waa inaad wax ka taqaano muqdisho historygeeda waa inay haysaa ma ahan inaad muqdisho historygeeda adoo haynin inay soo wacdo macna badan iyo soo banayso because magaalada waxba ka garanaynin wixii magaalada ka dhacay aan garanaynin de aniga dan ku waraysto badan oo macna ma soo banayso magaalada muqdisho haddii aad taariikhdeeda aqoonin ma taqaanaa aad garanaynin de macna badan ma soo banayso marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno reality-ga runta inaan sheegno inaan ka hadalno waxa maanta taagan iyo halkee loo socdaa ciddii wax og oo taariikh hayso oo taariikh garanayso you are welcome waa soo dhawaan kartaa waa soo wici kartaa laakiin taariikhda magaalada muqdisho inaad hayso muhiim waay qabiilka ugu horeeya magaalada muqdisho deganay inaad taqaana muhiim waay qabiilka labaad inaad taqaana muhiim waay qabiilka saddexaad inaad taqaana muhiim waay inta haddaa aqoonin dee adar waqti haga lumin adigana waqtigaas ka luminin waa arrimahan doonayna inaan mataqaanaa aan ka hadalno oo reality-ga because reality-ga haddaan la isku sheegin dee wax badan baa mataqaanaa oo nafta been lagu sheegaya marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaalaha reality-ga oo runta ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin marka aan soo dhaweyno shacabkeena meel kasta ay joogaan meel kasta ay mataqaanaa ay ku taageerayaan systemka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada wax la dhaho because dowladnimo haddaad aqoonin ama system aad aqoonin dee qof waxaad noqonaysaa halow calaykum assalaam aad baan ku salaamay guddoomiye soo dhawow xaliimo ma maqashaa si fiican xaliimo waxaan ku weydiinaa maadaama aad tahay guddoomiyaha beesha murusade ee magaalada Yurub gaar ahaan magaalada Holland ku soo dhawow caawa qadkaan si toos ah Soomaali badan baa ku dhageysanayso soo dhawow okay walaal waan dhawahay waan idin wada salaamayaa dhammaantiin inta meesha ku jirto iyo inta soo geli doonta inta maqli doontaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caalamka waan salaamayaa waxaan ahay guddoomiyaha gabdhaha beesha murusade ee qaaradda Yurub okay waan ku salaamay guddoomiye maadaama aad tahay guddoomiyaha qaaradda Yurub beesha murusade gabdhaha murusade waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal soo laabatay rabaa inaan ku weydiiyo waxaan ognahay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Cali Khayre beela kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo beesha habar gidir inay dhahdo Khayre kursigan ma geeyo Soomaaliya wuxuu ka digaa dayninle bal habar gidir iyo murusade ka deegaan badan Soomaaliya ku deegaan badan okay anigoon cidna ku xadgudbaynin markii deegaan ahaan la yiraahdo dhinaca waqooyiga mudug habar gidir waxay ka degtaa biyo iyo xarar dheere kacyo oo afar xaafadood ama xaafad barax leeyahay ka degtaa labadaas degmo ayay mudug ka degtaa markii galgaduud la yimaadana waxay ka degtaa saddex degmo ayay ka degtaa habar gidir meeshaas waa 5 degmo iyo bar iyo nus aan u malaynayo maadaama aad tiri gaalkacyo waa afar xaafad kamid ah barax leeyahay degan macnaha waxa waaye waxaad cadeynaysaa in habar gidir ay mudug ka degto 2 degmo iyo 3 degmo oo gobolka galgaduud 5 degmo iyo waxaad sheegtay rubac ama 20% inay ka degaan gaalkacyo murusada ku degaan marka okay murusada wuxuu degaa degmada Ceelbuur iyo Galhareeri waan gart waa galgaduud laas oo ka degaa murusada soo soco amar markii la yimaado murusada wuxuu ka degaa abgaalku wuxuu u qaybiyay murusada iyo abgaal u qaybiyay Talyaaniga murusadan wuxuu siiyay 8 degmo abgaalna waxa la siiyay 8 degmo murusada 8 degmo ayuu ku leeyahay meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho wuxuuna keenaa caanaha iyo cawska iyo qoryaha wuxuuna leeyahay goofo waa dadka xamardaya waxa degan murusada iyo reer mataan dina waa degan taariikhdan been laga sheegay ma wiilin waa degan yihiin
waayahay sideed degmana magaalada dhexdeeda gobolka dhexdiisa mursada ku leeyihiin sideed degmo iyo waxay sheegtay laba degmo oo galgaduud ee 10 degmo hadda marayna oo mursada u dego 10 degmo ayaa la mursada u dega qabilaw afbooye ilaa iyo waxaan degnaa meesha la yiraahdo baraawan degnaa waxaa degan xoolo dhaqatadeeni waxaa degan goofleydeeni waxaa degan maaragtay dadkii beeraha lahay ilaa iyo baraaw ilaa baydhabo anaga waa ka soo galnaa ilaa xildhibaanadeena waa ka soo galnaa shabeellada dhaxan waa ku badanaa inkastoo mursada intuu ka degay aan hadda aanan buugii qalin aysan iigu qorayn waayahay maadaama aan xamar sideed degmo ka deganahay galgaduudna laba ka deganahay oon mursadana ahoon 10 degmo leeyahay habargidirna ay degan tahay 5 degmo iyo xaafad baraxley liira ay degan tahay labadaas qabiil yaalaan dheerays ila ninkii ka dhul badan waa ka laan dheeraysan yahay shacabkan u tilmaamaynaay yaalaan dheeraysan ilaan habargidir xamar caawska ma keento caanahana ma keento qoryahana ma keento guriga jir uga jirta mooyaane guri kale kuma laha habargidir xamar dadka kulo talyaanigu u qaybiyo oo la yaqaanana waa mursada iyo reer mataan xitaa dalka kala jaqo kuma leh waa reer mataan iyo mursada wuxuu degan yahay gubta dayniire ilaa iyo warmaxana halkaas waxa ilaa iyo balcad sukadeed ilaa iyo doondheer wuxuu ay soodinta u taala reer mataan iyo mursada u taala soodinta waayo habargidir meeshan wallaan dheereys wallaan gaabsanaa ha sheegan dhaliyaha haday noqotaan aniga curadkii hawiyo la yaqiinaba curadkii hawiye aniga mursal karan la hawiye oo kalaan dheereysan bafahanta anaaba hooyadu anaaba abti u oo walaashay ay dhashay aniga abti u oo walaashay faadimo karan ay dhashay marka waxaan rabaa gadoomiye su'aalna ku weydiiyo gadoomiye waxaan rabaa su'aalna ku weydiiyo waxa maqaalay ugu Cabdalle iyo Cawreer xaafada loo yaqaan Wardhigley in habargidir ama baashi saacad habargidir la soo dejiyay oo mursada soo dejiyay Cabdalle Cawreer halka Wardhigley ay mataqaan mursada habargidir ay ka siiyeen dhul adiga 100 sano ka hor arinta noocaas ma ka jiro وارون ماشي اللي را مقدسه waxa soo dajiyay habargidir mursada soo dajiyay dhinaca la dagay fil Soomaaliya maaragtay ii sheegeen fil Soomaaliya isbitaalada Madiina Digfeer Martiin waxa soo dhan waa dhul mursada habargidir waxa soo dajiyay meeshii li ra Buur Hindi iyo meeshii Cabdalle Cawreer waxa soo dajiyay habargidir waa mursada waxay degan yihiin waa dhul mursada okay saasay tahana waxay ku nool yihiin dhul ay iyagu gateen mooyaan caanaana ma keenan qoryahana ma keenan habargidir bifahmi aniga mursada ahaan 10 degmo iyo shabeellada dhaxan maanta aan hadda waqtigan xadirkaan iyo qoran laakiin aan waqtiga dambe soo qori doona intaan ka dago ayaan soo sheegi doona marka habargidir waa ka landeersanahay aliya ana ka landeersan oo ka magac dheer oo mursal karan la hawiye oo curadkii hawiye oo hawiye dhan iyo qaano Soomaaliya dhan ii taqaan inaan maanta ay curadkii hawiye ya inaan ahay odayaasha beelaha hawiye ninka ugu weyn waxa waa ninka leeyahay Maxamed Xasan Xaadwa waa nin mursade fahad gobolladana aniga uga badan gobolladana shanta degmo ka degan aniga laba ka degan laakiin Muqdisho aniga uga badanahay mi fahmi habargidir ayada laangaab ayada naga laangaabsan mursada laangaab total kuma sheegto xasan cali qaran laangaab ma aha lafweynta hawiye bartankeedu ka dhashay boqor dhalay waaye lafiisana waxaan ku dhigi karaa dil beera xataa waa soo ay soo dhalaan waa beeranayaan xasan cali qaran laangaab kama soo jeedo aqoonyahan waaye ma ahan damiid ma ahan xoolaha dadkana ma qaato mi fahmi habargidirna ayada naga laangaabsan mursada laangaabtan kuma sheegi karto habargidir okay gadoomiye su'aal barabayna ku weydiiyo gadoomiye su'aal barabayna ku weydiiyo mursada ma aytamo dadka ma dhaco isbaar ma dhigto gabdhaha ma xoogo intaas markuu iska aamuso xishooday oo wax walba Ilaahay dartiisa ugu xishooday al mursada waa laangaab ma nihin dawladda Maxamed Siyaad Barre aniga waxaan ahay wasiirka maaliyadda ahay maxay ka ahaayeen habargidir ilmaha dhino hadda soo wada tahriibo afafka dheer loon taariikhdaba aan war u haynin dadka iska caynaa salaamu calaykum tanku ku dhilay oo kulena Allah ku dhalaan gaabata ishaada kala waxaas kala ma aha yar xumay soo deystan wada damiinin on taariikhdaba aan aqoonin asoo sheegan habargidir maxay dawladda Maxamed Siyaad Barre ka ahayd asoo sheega gadoomiye waxaan rabaa su'aalna ku jeedaa maqlis wallahi dheerayaal gadoomiye waxaan rabaa abgaalku adigu wuxuu kugu eedeeyaa ina habargidir xamar soo dejisay mar labaad marka habargidir xamar soo dejisay mar saddexaad dawladii Cabdullaahi Yuusuf habargidir kaligeed waliba beesha xeer oo dagaalamayso inuu mursada garab siiyay oo garab istaagay soo laguma eedeey markaas inuu habargidir adigu aad daba garab sii jirto aad daba taagneed waa jirta abgaal wuxuu mursada habargidir noo soo dhaweyn hadda ka hor uu yiri
dhaliyadi mursada iga dheereed habar gidirin ii soo dhaweeda nabee dhaliya ma ahayn uu yiri abgaal hadda koor nabeegoo taas dhaliya ma aanu ma fahmi anaga abgaal waa is dhalnaa abi isra soo dhalnaa aniga kula hadlay abgaal ay dhalmi fahmi abi isra soo dhalnaa hadda mursadii abgaal naay waxaana nahay dadka faataxada wax ku wadaago mar walba faataxada ku wadaagna anaga abgaal waxaana ahaan iyo haruufkeeda nahay ma fahanto waa is dhalnaa isku dagaanaan nahay dad dhalana waa nahay mar walba dad isku dhaqanahan abgaal dad aragta mursada aragta abgaal waa arag okay abar gidir waa ayu keenino mursada waa abar gidir aan keeninin mursada soo dajiyay magaalada muqdisho okay dagaalkaas marka abar gidir ay dib qabsaday waxay tiraahday waxay soo qaataa shaati laba shaati meel u taalo labada shaati oo meesha u taalo waxay tahay shaatiga liiraa hawiye wariyaa hawiyahay marka inay wax boobta rabtay in wax qalabta rabtay wax qasqastar wariyaa hawiya markuu yiraahdo dambiyo lugaa kula jiraa carray lugaa ku gelin markuu yiraahdo wariyaa hiraabe dambi labaad oo wada waa kadaabin waa hiraab mar araw kala taga xaba isma sheegtaan shaqana isku male hiraab filinkaas ee yaacuna filinka liiraa hawiyana mursada lagu ku dambeeyay meelaha wada jireen wariyaa hawiyahay markii ila ka daba carrijay mursada mar ruba daayay marka Asa Ali Khayre maanta xafidullah madaxweynaha farmaajo xafidullah dawladda sharafta la xafidullah wax allaale waxay u arkaan in dib socdiyihiin qoorta ka jaraan qaran dumiska dhan qoorta ka gooyaan yay u naxariisan dawladaha adduunka dhan qoorta ka jaraan wixii saas oo kale hawo madooba lala baxaa subaxina la isma diiba xabaal wadareeda loo sameeyo marka dawladda hadal adkaato raganimaha muujiso kalaam adag ku shaqaysato daciifnimada iska dhaafto ragana xaniyaa ka siibto nin allaale ninkay ku aragto dib socod inuu yahay yay u naxariisan dawladdu uma naxariistaan ismana weydii waxyaalaha saqajaaminta oo qaran dumiska oo dalka iyo dadka dhaawac u keeno hanaga qabtaan shacabadana anaga baa in naga qabtaan waan idin salaamaad ma qadoomiyaa bixin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo waxaan ognahay beesha abgaal dagaalkii markuu dhacay 4 bilood in abgaal uu ka baxay magacii hawiye maadaama abgaal iyo habargidir dagaalkooda 4 bilood u socday 92 25 sano ka hor ayuu abgaal magacii hawiye banaanka iska dhigay saan ognahay mursada habargidirna waa is dagaaleen dagaal mataqaanaa maalin iyo bar socday kadibna mursada mataqaanaa dhulkiisa lagu qabsaday ay habargirta ay ku faantay dhada kuweed baa u bixinay marka maxaa dagaalkaasi markuu dhacay mursade muxuu go'aan u gaari waayay oo magaca hawiye ugu bixi waayay wallahi dagaalkaas waa dhaca waa runta mursadaas oo dagaalkaas diyaar u ahayn oo dagaalkaas lagu gaadmeena ahayn gubta iyo dayniile iyo wardhiigle waa ka cararay been ma ahan abgaal waa ka baxay hawiyenimadaas mar rabo ya mursada wadinka margidir wadatiin anagu hawiye mar ka baxno waaba dhahaanba been ma aha mursade beeb jileec iyo walaal mursada waa soo laabtay dhulkiisa gurigiisa hantidiis anti waa la qaatay laakiin alxamdulillah kuweed waxaan lagu bixiyay maalkay guriyeen markay dhacaayeen guri walba ay ugu tageen waxaanu dahab iyo lacag iska dhawban laano dadkeen dad shaqo waaye dad dawlad ku naaxa waaye anaga dhibaatada ma jecelin rafaadka kama helno laakiin dad shaqaysto muruq mal xoogsadaan nahay waxaan jecelnahay wiilkeena meesha 20 sano ku soo gaaro ugu yaraa inuu dhowr boqol oo kun meel u taalo oo shaqaysto qaabkii loo shaqaysanayo aan barno bifahmi laakiin guriyeen anaga aan ka cararnay lacag ugu tageen mursada waa kuweyd alxamdulillah kuweyd waa dawlad sharaf leh waa dawlad qaniya waa dawlad aan ceeb lahayn ma fahamtay 24 saac Iraq ku qabsada camal kuweyd anaga noo lagu bixiyo macna aan cararnay dib ma lahan darto laba nin haday is qabsadaan inay ka qoslida ma fahmi alxamdulillah waa soo laabanay guriyeen waa ku fadhina maalkeen dib aan u tabcanay habargidir shilin waa naga qaadi weysay intaas is dagaalaynay on is daba socon laakiin shaatiga hawiye noo soo kashata hawiyo abgaal lana aadi karto iga siko le waxa la rooro weydaa iga siko ilqaad dalka iga gelin iga siko ila abgaal laakiin mursada ma yiraahe iyama dambo dhaxdaan ku qaraabo jirta war hawiyo xawaalana mar roob arka 91 marka xamar laga bixiyo waa arka wuxuu abargid meesha iga sinaato bifahmi waxay wadwalata mursada waa ka hare hadda waxay laan gaab ku haysataa waxa waaye waxaan qasay ila qasimeyno Soomaali waa rabna dawladnimana waa rabna midnimo waa rabna mar dambe isbaaran mar rabna no more isbaaran dambe mar rabna shaati dambe hawiye habargidira iska qaadata shaatiga hawiye baadacada uga tagay gaal jecela uga tagay jidla uga tagay jajaala uga tagtay abgaala uga tagay hal mursaday wadwatay mursana waa ka tagay Asa Ali Khayre wanta hawiye ka dhashay waa nin mursada waa nin kara la hawiye waa nin habarceena
مرصود وحوك ياي فرعون سوق يا عسعال قير لانقاب معهم الحمد لله الله حفظ السجن waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ma laga yaabaa qabiilka muruusada maadaama gudoomiyaha haweenka muruusada ah xukunta adiga ma laga yaabaa muruusade inuu mar labaad laga dhaadhiciyo ay habar gidir ka dhaadhiciso waxa la dhahayaa wiinime ma ku fikiree 20 sano kadib ama 40 sano kadib inuu muruusada ku shaqeeyo waxa la dhahayaa wiinimo ay habar gidir mar labaad u isticmaasho والله مرصده niman kaliya waa niman iska nabada jecel nagu reera dib manihin mar walba nabada ayaan xignaa iyo meesha tolkaan Soomaaliyada u badan yihiin aan jecelnahay inaan ku noolaano habar gidir dambe anaga shaati hawiye dambe iyo shaati diino dambe iyo shaati dambe iyadu sidoo mar shaati diini ku soo qaaday mar shaati way ku soo qaadatay hawiye mar shaati Soomaalnimo ku mar rabna jaqlaafa socoto waa shaatiyalkeedu waa nacna mar dambe la gashameyn bas inaga taanaga halkaas mar la gashana mar dambe la gashameyn waana baranay mar dambe uma socono shaatiga hawiinimo habar gidir iska sidato hawiyo dhan isoo ka fiirsada anaga tookadan isoo ka fiirsanayna meesha rabta kala dhacdo waan gartay hadda saan ognahay jagooyinka ugu badan dawladda Soomaaliya ama maareey ha ahaato ama migration ha ahaato ama wasiir ha ahaato qabiilka ugu badan waa habar gidir oo qabiilka ugu jagooyinka badan dawladdan Xasan Cali Khayre oo xukuumay farmaajo qabiilka ugu jagooyinka badan intaan ognahay waa habar gidir maxaa habar gidir ka maqan marka والله يا برجدير إيمان أنا هيسو رئيس الوزراء ها وتري وأشرق ورر تركي وحن كوير بقول مرة فيسبوكات وحن كوير نميو برجدير كورس السوق هذا دولكات سدكتين أفر حبوك قبتي أو عبد الرحمن عبد الشكور أبويه أو ما صلاة كحيو أو إن عبد الرحمن عذوا كحيو أو فقر كحيو أبشر بقار كحيو أي سنتاسو جامية إذا الله يسي نولشنا كتعدين دولكان إسكو جيدين هبرجديري دولكان شرفتين كجيدين علماء عامية شرافة الذين صقيرة سنتان هم جوري جودي وشقي استياشة فرنسيسكا على شو شقي استيالكا إسكقفت الليست حتى سنتاسو جامية هذي أي نص مريبسو لسلاهين ضدك مساكين حتى شقة أبير لهين جامعة ذاك فر لهين قبل كي إمادين أو قبل نورا يهالهاي أو نلقو إيش ده سيد قبل عبد الوهاب قاسو كلا أما قبل أحمد مدوب كتريو كلا حتى نلقو صوش لهين ما أنت حلك أدو صومالي وين ولو دي بلا لكن من هريدي سعر محلو دي بلا هذيك يعني هريدو دي صعرين رسم الرب ملقو كلا هذا وقت درنتاي وعيل وكدرن ياي نص ماشي اللي هذا مطلع وكدرنتاي قبيل النبي جاي صلق قفت حلكو آمنة يتا شعبكنا وبهدلن والدولة دي شعبكود وكلا فجايين أيكنا شنتي مكولنا وما هايان هل وحي هايان مالهان أي شنتا مركز شعبك أبرجدير وحنا لا إسكقفتا dadku dawladdu waxba idin qabaleen iskool hadeen jaamacad hadeen shaqo hadeen wax kasta shacabka bargida dawladdu waa u qorshay laakiin waxa hortaagan waxa waa shanta mukulaal iska qaftaan oo calooshooda kaliya u shaqeysana ilaahay kansar iyo ay dhisa ku mideen ayaga shacabka Soomaaliyeed dhulka la galay oo dadkii dawladda kala fageeyay ilaahay anaga dhaxbiyeen kuwan shacabka Soomaaliyeed ayaga isku diray iyo dawladii marka waxay rabaan inay raadsadaan maxay ay xil Soomaaliya ka qabtaan rabaan Cabdirahmaan Cabdi Shakuur iyo mahad salaadafti iyo ina odawa waa caruur iska badha nimankaas waxay arkeen laba kumiye arkeen siyaasadda qaab uma galaan ma yaqaanaan politiga uma baranin ninka la yiraahdo Cabdirahmaan Cabdi Shakuur iyo faqi taasagala la taagan mariixanka ka buuxo sida Soomaaliya ايش هذا قرما لقي مريحانا كبعي وعاس واخلدين هاي غير بدي واي كبا وستاب لا اكين بصي ما فهمت وانك waxaa leeyahay Soomaaliya waa ka tilaabsatay qabiil waa ka tilaabsatay waxa la yiraahdo aan ku gumeysto waa ka tilaabsatay isbaaro habeen dhow ninka la dilay ay kala dileen oo shuuta abiis ay kala dileen waxa loo dilana maxkamadda hal baajiye ay u dileen ya Cabdirahmaan Cabdi Shakuur maxkamadda la soo istaajinay ma fahanteen waxa dhan waa la soconaa annaga waxaan ogaan dagaalkii Maxamed Siyaad Barre wiilal saxala dariskeena ahaayeen inta baxaanay afarta dhinac niman ku soo dilaan dad ku soo dilaan habeenkii soo yeejireen بفعل أبرجد مركز دب لايف رفت عبا عوي قصو قشاس من بابين زودشيا وحلال وحي اللي دي لمقالة مقدشي اللي ولقود دي لايها على قولي حساب تم سوى مالي دا دموا وشيغا قولي حساب تم أيكا قولي حساب تم على قولي حساب تم وحلال وحي مقدشي اللي قد دلو نينا قروا ذا المجر نينا بستولو ذا المجر لكن ولا لماذا سومالي لماذا إسرائيل ماذا لحين نيما كان سيادين تعالوا لا واوين أو إنو عبد الرشيد أو كمدي أنا دولد حمر دايما
imaado cubka ha gelido cubka kuwaasoo kale qorta inta laga jaraaca u madow la aasaasan isweydiiya ma arag laakiin Umar Cabdirashiid Soomaaliya karo gadaal buu taagan yahay wuxuu isticmaalayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu lacagta u soo dhiibay oo dhahay magaalada Muqdisho qas taasaa midkaa iri Umar Cabdirashiid Ali Sharmaark Umar Cabdirashiid Ali Sharmaark walaalkiisa walaashay qaba fahad waana isnaqaana mi fahmi hasa ahaatee Umar Cabdirashiid Ali Sharmaark awoogis waa ninka hobyo fadhi jiray ee habar gidir gumaysan jiray waa asagan wuxuu hadda gumaystaa siyaasiyiinta habar gidir Umar Cabdirashiid aqligiisu ka socda laakiin xamar inaan bakeer biyo ka kabayn ways ogyahay laakiin wuxuu ku shaqaystaa daalimiintan waay Soomaalinimada aqoon oo walaalnimada aqoonin hadday maanta magaalada Muqdisho nabad tahay maxaa ka halaabay sumcadooda iyo siyaasadooda kor u soo qaadaan maxaa shaatiga uga dheelay habargidir maxaa habargidir dhulka ku jiiday maxaa habargidir sumcadooda baabiiyay shantaan mukulaala baabiiday laakiin habargidir dad sharaf leh wanaagsan shacab leh marwe leh sheekh leh ka buuxo laakiin shantaana magacooda ku dhashay bilaa calaykum iska tuuraan bilaa calaykum iska qabtaan bilaa calaykum ka tashadaan kuwan laakiin aan ku gudoomiyaha haweenka beesha murso su'aal baraba inaan ku weydiiyo okay su'aal baraba inaan ku weydiiyo mursaday la mid tahay abgaale la mid tahay daarooday la mid tahay qolo walbay la mid tahay habargidu kor ay soo qaad laakiin shantaan mukulaal oo baxarka ku riday oo wiilashooda baabi'iday oo dhigooda qabtaa iska qabtaa habargidu kor ay soo qaad siyaasadda waa ka dhacsantay kor ay soo qaado gudoomiyaha su'aal baraba inaan ku weydiiyo laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur habargidir waxay u yaqaanaan nin haliyay nin siyaasi nin aqoonyahan kulli Facebook sawirkiisa saarteen salo dhigi kara marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug maadaama habargidirta dhan qabiiladii Facebook habargidir ku jirta dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay saarteen sawirkiisa ay u haystaan haliyay ama siyaasi okay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu siyaasi yahay siyaasadda ma ahan inaad dad cunto ma ahan inaad qaranka cunto xoolihiisa ma ahan dhulka dalka Soomaaliyeed inaad kaligaa jeebka ugu ridatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa diltooga shay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa yeelay xoolaha qaranka oo dhan waa saxiixay maxaa keenay xoolahan u saxiixay marka hal mar xilka uu soo qabtay waa lagu khasaaradii oo nagashaa wili taagan maxaa badeena siiyay hortiisa madax la ahaa jiray hortiisa xil la hay jiray waay ugu dhiibay xoolaha dalka Soomaaliya intuu cuno cadaan u cunayaaba ka badan maxaa dhulkeena dhib ku yiri waay ugu dhiibay dhulkeena intaas milyan oo Soomaaliyeed oo saqiir loo kabiir loo dhulku ka dhaxeeya iyo badda ka dhaxeeyaan lees damir xumadaas u geysatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad wax soo bartan wuxuu soo bartay qaabka dadka loo dhaco oo soo bartay politik iyo siyaasad ma baranin gudoomiyaha su'aasha raba inaan ku weydiiyo si fiican u faham Cabdiraxmaan markii laga tago qabiilkiisa waxay u malayaan nin siyaasi sawirkiisa saarteen shacabka saartay sawirkiisa maxaa leedahay marka oo isku qabiilka ay yihiin shacabka saartay damiir la'aan u geysay iyo dadnimo xumo u geysay oo fikir la'aan u geysay oo dhig la'aan u geysay maxaa yeelay maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacabkaas sawirkiisa la wareegaya midoo yaqaan kuma jiro midoo koobiyo u shaqayo kuma jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin calooshiisu shaqaystay waa nin dhuntiisa maan wax kale ka fikirin shacabkana bilaash ugu go'ayeen oo habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kullu go'deen waa idin lugooyay siyaasadda inka riday waa idin bahdilay hor isu soo qaada iska dhaafa ka tashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal yahay ka badan oo ka wanaagsan leediin kor u soo qaada laakiin shantaan tuug iska xira waa leena arka qabiilka dhan oo mucaaradka qabiil mucaarad inta lagu arko waligeed lama arka lamana maqdinin qabiilku mucaarad ma wada ahan laakiin shantaan tuuga mucaarad oo dawladda iyo shacabka habargidir isku dirtay marka aan fiirno aan ka tagno Cabdiraxmaan Cabdishakuur wariyahooda weyn waa Daara Calisow saa u taqaanid oo degan dalka Holland Daara Calisow siyaasigooda waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaankooda waa Fiqi inta saddexda nin as daba dhigay dadka aaminsan maxaa leedahay marka wallahi lugu ayina leeyahay Allah idin soo aruuriyo kor isu soo qaadan leeyahay walaalaheena tii sharaftiina rabnaa wanaagiina rabnaa wada dhaqankiina rabnaa dad wada dhashayaanay shacabku kor isu soo qaado dadkaas xun oo siyaasadda ka dhacsan ee magaciina dhulka ku jiiday ee Soomaali inta reebay oo maanta wax leen ku aaminaya ay tirinin iska buriya nimankaas ka tashadan leeyahay shacabka Soomaali shacabka badii waxa walaalayaal dadkaas ka tashada dhulka ku jiiday sumcadiina ku jiiday ka tashadan leeyahay gudoomiye aad iyo aad ayaa u maasan tahay waqtigaada qaaliga aan nasiisay sharaf aad baad u sharaf badan tahay waana kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga marar kale ayaa mataqaana kula soo xiriirina gudoomiye waana maasanta gudoomiye
وإذ السلام إن شاء الله أنت أنا قفنا رالي على shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel kasta joogtiin aan ka shaqeyno wanaaga aan ka shaqeyno horumarka aan ka shaqeyno waxyaalaha loo baahan yahay oo reality ah because haddaan laga hadlin reality-ga shacabkan been bay isku sheegayaan war waxa jira waa in laga hadlaa waxa aan jirin haddaan laga hadlin dee adeer been baan isku sheegaynaa kulligeen qofku doonaya in la soo qabto waa la soo qabanayaa waxaan u baahanahay qof difaaco ama u hadlo beesha Habargidir waa muhiim qof kamida Habargidir inuu soo hadlo ama gudoomiyaha Habargidir duu jiro waan wareysanaynaa waana soo dhaweynaynaa waana muhiim inuu qadka soo qabsado qof ka soo jeeda beesha Habargidir inaan weydiino dhulka ay Soomaaliya ka degaan maadaama gudoomiyaha haweenka beesha Muruusada dalka Yurub aan la xiriirnay ay sheegatay inta degmo ay Muruusada degaan inta Habargidir degaan waa muhiim qof Habargidir inuu noo sheego dhulka ay ka degaan Habargidir inta degmo ay ka degto Soomaaliya because Soomaaliya degmo wax loo qiibiyay Muqdisho waxa waaye saan ognaa 16 degmo waaye waa inaan ogaanaa meeqa degmo ayaa laga degaa magaalada Muqdisho waan garanaynaa galgaduud waan garanay mudugna waan garanay marka Habargidir waxa loo sheegaa inta badan inay degan tahay mudug iyo galgaduud xamarna inay ku yihiin marti inta maqaalaha ah anigu ma dhahay marti waaye laakiin qofkii dhahay marti ma ahan waa soo dhaweynaynaa fakirkiisuna waa muhiim qof kasto muwaadina fakirkiisa waa la soo dhaweynayaa qof kasto muwaadina oo fakirkiisa dhiibanayo iyo intuu aqoon u leeyahay magaalada Muqdisho iyo galgaduud iyo mudug see loo kala degan yahay waa su'aalo badan ay u baahan yihiin shacabka السلام عليكم السلام عليكم ماجو aad baan ku salaamayaa taliyaha xooga dalka Soomaaliya mudane Cabdi Nuur soo dhaw ماجو ku salaamay taliya waxaan rabaa dhowr su'aal inaan ku weydiiyo maadaama aad tahay nin soo shaqeeyay maadaama aad tahay nin garanaya magaalada Muqdisho bal Muqdisho qabiilada degay noo kala shaqaawa shacabku dhageysanana u faa'iideey بسم الله الرحمن الرحيم horta waa ugu mahadinayaa gabadha gudoomiyaha beeraha jaaliyada gudoomiyaha jaaliyada Muruusada si fiican bay wax u dhigtay wax badan oo ku raacsanayo xoogana wax baan aan dul istaagaya waan gartay anigu odayaashii hore ee taariikhda san ku hayo waxa weeye horta wixii waan kala qaadaynaa waan gartay waxana waa system dawlad oo system dawlad qof ku yimid ama ku shaqeeyay sidii xisbiga wadaagga sidii hadda dawlad jirto waxana waa system dawladeed waxana waa deegaan iyo beelo waan gartay qofkii system dawladeed ku yimid meel ku shaqeeyay oo ku yimid xisaab uu leeyahay gooni ah waan gartay anigu waagi hore waxaan u shaqayn jiray xisbiga wadaagga askari baan ahaa waan gartay system iyo dawladnimaan ku joogay ما شاء الله dadna hadda waxay ku joogaan system iyo dawladnimo iyo Soomaalinimo iyo isdhaxmar iyo iskaashi iyo wadajir iyo bulshada oo isdhaxmarto waan gartay taas waa meel gooni oo wax Soomaali ay wada leedahay oo bulshada inay isdhaxmarto inay isdhaxqacdo iyo inay kala guursato inay wada shaqayso in la isdhaxmar iyo in la soo dhaweeyo iyo in la issooriyo iyo in gabdhaha la kala guursado iyo in mar la isdagaalo iyo xeer beegti iyo Soomaalidu way isku marantahay waa la isdhaxmar iyo hore gadaal baa loo kala socdaa waa wiil sidii wiil adeerkiisa dhaxgalka bulshadu way iska socotaa waan gartay hasa ku aatay deegaan baa jiro oo waxna waa la leeyahay waxna waa la wada leeyahay Soomaalinimada caalamka iyo ciidda iyo dhulka iyo badda iyo biriga iyo beeraha iyo gabdhaha iyo geela iyo ariga iyo xoolaha way naga dhaxayaan ما شاء الله waxna waa kala leenahay waa deegaanka bal noo kala macnay waxna waa deegaan marka deegaanka anigu xamar shan odayaashii hore ilaa Talyaaniga ilaa Ingiriiski aan odayaashii ka xiriiriyay ama buugga library-yada taalo oo buugga laga heli karo oo library-ga taalo odayaashii hore oo taariikhda lahaa ay macnaha ka soo wariyay oo ku ogaado wax run ah oo Soomaalida ay wada ogtahay oo baagi bariyo wala lacay wala qarin karin waan gartay waxa weeye magaalada la yiraahdo xamar bile oo magaalada ugu caasimadda Soomaaliyeed iyo reer xamarka nimanka la yiraahdo kow waxa weeye nimanka reer xamarka waa kow beesha Muruusada sabti iyo forculus meesha Muruusada sabti iyo forculus waa lambar labo abgal waa lambar 3 wali beel baan si maqla beesha waan hilmaamay magaceeda ma hadda yar hilmaamay laakiin uu abgaal baan u maqlay laakiin beel baan u xog badnay
باشر رمتان باشر هلكا أفكار عالم القبي أفكار من باشر رمتان بعدين دقرين لكن أبقى كلام ويلا السعوديين ويقول بحجرين ما دام يدور ولا ليه وانقرت ليو سدح ذا قبيل مقالة حمر لأنه أيكا ديغان أي أطهاي قوفف كيليهين قيليهين أرقيليهين حوله كيران بيرهيليهين وادتكي نقصوا دوية مقالة أنه هطارنا هاي صومال أنا أقول الله يدارود معي مقالة ديغان مليه وانقرت أنا أقول الله ما ديه كانوا مقالة ديغان بنقوله أنه حافظة سندقنوا كيلي وعناك كينا أرقي وكا كينا قوف راكا كينا أنه ما ديه كانوا وايو دادبا يقصوا دوية ولا لماذا ونقايا وانقرت wixii isdhexgaloo dawladda aan ku qaadanana waa meesheeda laakiin anugu dadkaa deegaanka oo meesha degan waxa ay leeyihin ku qabsan mayo وانقرت marka niyow saddexdaa beel baa magaalada deegaan ahaan u leh waxaa naga kale soomaali weyn ama hawyaha kale ha noqdo ama daaroodka kale ha noqdo marti baanu nahay وانقرت wixii system dawladnimo iyo walaalnimo iyo isdhexgalna dee hor loogu soo cadeeyo waa wax iska caadi oo jirto ninka meel kale ku dhashay xil uu ka qaban karaa xamar waa la socon karaa dawladda way naga dhaxaysaa dalkii waa naga dhaxeeyaa laakiin deegaanadaasaan kala leenahay waa muhiim taas marka taas waa muhiim dadka in wixii loo sheego wey laakiin in lagu qabsado saddexda beelood oo hadda si aad ka dhuwaajiseen meesha hawlgiir ay dhahdo magaaladiiba anigaa deegaan u ledeen nimankaas dhinacaasi iyo gobollada dhexe وانقرت baan u aqoonsanahay haddaanu soomaali weynahay dhinacaas gobollada dhexe baa ayaka aqoonsi loo leeyahay oo ay deganaayeen وانقرت hadday lasoo guro sida annaga baan usoo gurno systemka aan ku nimid ilaa annaga qaar askar ku yimid qaar socod qaar shaqo qaar guryaga macnaha soomaali weyn baan waa saddex socodni وانقرت wixii soomaali weyn oo saddex socda waa gooni laakiin in kulalihi ay ka dhacdo lala qabsado meelihii meesha lahaa oo lagu qabsado macnaha kulalihi moogta waa laga fiican yahay وانقرت marka nin cilada waxay dhacday 91 bay dhacday 91 baa macnaha cilada ay furuday oo fakatay dadkii siday u kala lahaayeen magaaladii oo hadda macallada marka 91kii marka magaaladan qadka cagaaran la qeybiyay 92kii bay beesha habagidir lahaa taxawar malada ha niyo marka arintaas bay ku dhacday oo adigu macnaha waxa weeye waa arin qaldan bay ahayd 91kii baa xoogaa waxa dhacday macnaha in isku dul habsado xoogaa habsasha dhacday وانقرت waa isku dul habsaday وانقرت marka arintaas waan cabaaraynaa de 91kii in isku dul habsado wixii run loo maleeyo leeyahay annaga iskale annaga taabsanay waan taabsanay waxa laga yaqaanaa dhaqankaas ama laga yaqaanaa gaalkacyo ama galgudud ku qabso ku qarimaysi waa sheekada laga soo guriyay gaalkacyo ku qabso ku qarimaysi guris weeye haye laakiin anagu waa ka xishoono anagu wadaan reer gaalkacyana markaan ka nimid oo meelaha darada mudug jooga halka aan nahay waa ka xishoono waxaan namayo kulalihi iyo wixii naga daay oo waan xirino waa ka xishoonay وانقرت laakiin meeshan hadda way wadaayo dadkii deegaanka ay wax ku qabsanaysaa arrimo aan la yaabay oo macna niman siyaasiyiin baa suuqa soo istaagay oo dhahayo hebelkan ma geey iyo hebelka ma geey iyo hebel kursiga ma geey iyo asagana waaba nin marti oo aftiisa meesha ku marti ku 91kii ku yimid geedi ama guris ama socod ama qabsasho ama moogtahay wixii 91kii sharci laga dhigo